kulankan abaalmarinta oo lagu gudoonsiiyay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ugu horreyn waxa halkaasii hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cumar Shaaib Maxamed waxaana uu ka warramay ujeeddada looga gol leeyahay in abaalmarin lagu gudoonsiiyo shaqaalaha wasaaradda dalka oo dhan in shaqaalaha la dhiri geliya waxa weeyaan wax badan bay qofka u tartaa qofka la dhiri imi kala laga yaabo inta qaadanaysa ma inta kala dhiri kala fiicanaysho anigu in badan baan soo shaqeynayo hadday tahay hay'ada iyo hadday tahay ganacsigaygaba iyo shaqaalaha aan u samayn jirnay waxa ka mid ah inta badan dadaalayaan macnaha shaqaaluhu si fiican bay u dadaalayaan haddana wax laga soo xulanaya waxa weeyaan waa point zero wax yaroo point zero la isdhiri dalni baa shaqadii ku wanaagsan laakiin waqtigii baan ku wanaagsanayn qofka la soo xulayaa in xagga ay waxa ay kaga timaada si cadaalada sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi ayaa iyaguna sheegay haddii tayada shaqaalaha dalku hagaagto in aynu gaari karno inaynu beesha caalamka ictiraaf kaga helno maadaama aynu nahay buu yidhi dad dalkooda horumar ka sameeyey dhageysimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay shaqaaluhu dadaal intaa ka badan sameeyaan isla markaana shilinka ay dowladda ka helayaan ay xalaashadaan si ay guul u gaadhaan gebagabadiina waxa ay halkaasi shahaadooyin ku gudoonsiiyeen dhammaanba shaqaalihii wasaaradda maalgashiga ee Soomaaliland ee dadaalka ka sameeyey shaqada ay hayaan.